عطشة بلا مغلق. كيم زي أبصر أبرا Fatush Moniz. فرعية ظهر وناكسر له ظهر وناكسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا دي سلام دمان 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 أنت مجعيجا يا موقيجا تقالنا أنت أرمادا إيه تقالنا أنت صومالي لمادا إيه تقالنا أنت قبيلك إيه تقالنا أنت وعول بقى إيه تقالنا دمان تين وأنا دي سلام يا وأنا ديك سلام يا سلامت إسلامك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نحريس إن بتجليو إيه دمان تين كركينا هاتو إلهي هيدين كديجو دت إلهي وكو أرزاقي رحمت ديسا ينحريس ديسا إذن كي يعني قبا إلهيها إن نغاديقو جدكو إلهي قدن بالدافو توبتنا اللي مادو بعد القلط حايا إلي رسول كان محمد صلى الله عليه وسلم أيا يري أمد ديدا كمامي دها قفانا غلدامين أونا دنبابين ها
haddana kama mid aha qofkaan ka soo noqon dambigiisa marka ilaahay inaga dhigo dambiyada yar yarka inaga dhacay kuwa ka soo noqda oo ilaahay u toobad keena toobadana laga aqbalo xayir ilaahay waa uu noo sheegay wuxuu yiri adcuunii astajib lakum iweydiista waan idin ajiibayaa adcuunii astajib lakum iweydiista waan idin ajiibayaa weliba si dhow ma aha fog oo nagama foga nagama dheera haddii aad isleedahay waad raagsanaysaa messajka baa kugu soo daahaya maya aad buu kugu dhow yahay inaad tiraahdo astakfirullah aad wax badan bay kaa qabanaysaa marka insha allah ilaahay kugu dambiyadooda dhaafa allah inaga dhigo anyway aan u daadago barnaamijkayga heesta aan ku furayna waxaay ahayd ma loo dhashaa wadani mise waa layska dhigi karaa wadani wax layska dhigi karaa ma ay jiraan cabdullaahi ow bliis albaabkan wax yar adoo raalliya iga laab cabdullaahi sorry guys marka ma jiro wax layska dhigi karo tusaale waxaa kuugu filan iskama dhigi kartid qof aadan ahayn iskama dhigi kartid wax aadan adigu ahayn maxaa yeelay si walbood ugu dadaasho inaad iska dhigto kulama dhaafayso one day two days one week markaad ugu been badan tahay ood ugu action badan tahay ood ugu jilis fiican tahay one day two day two weeks kulama dhaafta adeer alxamdulilah marka wadaninimadu waa loo dhashaa waa loo dhashaa waa spirit uu ilaahay qofka ku abuuro qofka ayuu ku abuuraa ilaahay ha inaga dhigo dad spiritkaasi loo wada qaybshay isku jeclaada soomaalinimada isku jeclaada diinta islaamka isku jeclaada blackga eban afrikaanimada laftigeeda waxay ka mid tahay inaad wadani tahay maxaa yeele markaad black tahay sida la ogyahay hadda black inkastoo ilaahay uunkiisaba uu yahay black and white haddana blackga waxaan xijinaa afrika afrikaanimada laftigeeda inaad jeclaato noomaata inuu kula diin yahay in uu kula baalk yahay bas keliya waa inaad afrikaanimada ka jeclaataa xataa caddaannimada waa inaad kasii jeclaataa qofka marka inuu wadani noqdo maaha waxuu iska dhigi karo inuu qof islaam a noqdo maaha wuxuu iska dhigi karo xitaa inaad gaalowdo iskama dhigi kartid laazim waa un inaad noqotaa iskama dhigi ma jili kartid inaad gaal tahay oo gaalada saa isuguma dari kartid waad un fashilmaysaa waa gaalnimo oo walciyaadu billahi ilahay baynu ka magangalnay oo wasakh ah oo weliba wax dhibaato iyo dhib iyo cadaab lagala kulmaya ah xataa iskama yeelyeeli kartid inaad bal ku ceeshto iskama dhigdhigi kartid xitaa waad un soo fashilmaysaa marka wadani layskama dhigi karo waa loo dhashaa waa spirit ilaahay qofka uu siiyo marka haddii aan u daadego arrimahayga dowladdeeda waxaan aada ugu hambalyeynayaa tallaabada ay qaaday aniga my opinion tallaabada ay qaaday anigoonan ku tilmaameynin dadka xilka laga qaaday sida x wasiirka arrimaha dibadda yuusuf garaal cumar x wasiirka arrimaha gudaha mr juxa iyo wasiirka ganacsiga khatra axmed ma uma hayo aniga dhaliil shaksiyadeed waxay ahaayeen madaxdeenna waxay ahaayeen xukuumaddeenna aada bayna ugu mahadsan yihiin inta ay noo soo shaqeeyeen waxayna aada ugu mahadsan yihiin waqtigoodii ay noo hureen ilaahay xaggiisayna ka heli doonaan innagana waan u ognahay wax aanu ka illownay ama aan illoobi doonno taariikhda ayaana xusi doonta wixii ay noo qabteen ma aha in ay yihiin dad aanan u qalmin inay xilkaas hayaan yaanan la fududaan waxaa laga yaabaa in xukuumadda ay ka mid yihiin dad aanan u qalmin xilka ay hayaan balse la doonayo in loo meel banneeyo yuusuf garaal cumar waxaa laga yaabaa intiidnan fududaan oodan meelo kale la aadin oodan disiis haad idinka ku cabirin oodan microscoop qabyaaladeed idinka qaadan waxaa la rabaa wax walba waxay dhahan reer xamarka ninkii waaw yiraahda waa laga warsugaa waxaa la rabaa wax walba inaad ku cabirto qarannimada wax ay tahay waxaa laga yaabaa dad aanan xilkooda gudan karin oo xilkooda ka soo bixi waayay in ay weli xukuumadda ka mid yihiin si loogu meel banneeyo saddexda shaqsi ee la bedelay waxaa laga yaabaa in saddex jago ay diyaar u yihiin u tahay la doonayo in lagu bedelo laismana iswaabna laguma samayn karo waxaana loogu samayn karin sharciganba xitaa qaban in wasiirka caafimaadka inaad soo qaada kan gaashaan dhigaad ku bedeshay ood iyaga isku iswaab garaysa no laakiin waxaa la samayn karaa
إن لقى قاد وزير كأرمه الدبده جقدر أسقى هو هي هيو السقى نيلم ده أما بكجا حرفد وناكسن الله كينه السقى الميل كلا وكو حرفد وناكسيه أو حد دليل كجرتو إن لقو بدلا ده كرتان وايتس ماي أوبينيون محايا لدت كلا بدلي إن وحياة هين أشخاص آد آد وقيمة بدن وحياة هين وزير آد آد وشرف بدن إن تاريخ ده يا سي في ده و أد إي أد أي أغرح بدنا مركا إن عبرك إذنك أد وحكو عبر إيسان إيه مال ما حدا مدبا وحن أركا يكليب كيسا إن I told you long time I'm always answering إنت بدن وان أجوابا داد كانيغا إنت بدن بان أجوابا نمبا وحو سوقاتي إيه وصو فريستي قرباتي وصو حيرتي إيه كوب قبيل كبوحو إيسا صوهر نيغي إيه وو كبضي وو عبي إيه وحو كدب جي دور حبو جيبسيا أو حاران إيه نحليا مركاسو وحو كو هذا غي أولي هاي إيه خير أي وحا أو جغدي كقاري نينكي أي سودوايين عبد الرحمن عبد الشكور What the hell is going on عبد الرحمن عبد الشكور أي خير أصعدا سي عبد الرحمن عبد الشكور أو وح أو أي وحو أغا قاري يوسف جراد عمر وزارة الرماه ديبت وحاونا أكسن قفك عد قفك أسان كهلا أنا قد دقوا يقوين يهي إذنكو إذنبو إذنكو يهي markaad fiiriso waa qof daa ee marka structure kiisa fiiriso waxaad u maleysaa qof well educated inuu yahay ee waxaad u maleysaa qof islaam ah inuu yahay ee muqaalkiisa iyo shaqalkiisa markaad aragto haddana waxa ka soo baxaya qof islaam ah iyo qof little even education wax yar bartay kama ay soo baxaan waxa wanaagsan waxaan aniga maanta idin sheegayo ee inaysan aniga ugu soo noqonin falaartan aniga gamay waa inaysan aniga igu soo noqonin aan ugu tala galo meeshii aan ku baahna in ay ku dhacdo waa inay ku dhacdaa balse saddex wasaaradood ayaa wasiiradii laga qaaday haddii sida isaga uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in lagu xumeynayo ay tahay in dadkii asaga dad u xigay jagada laga qaadayo what about the other guys labada kalena muxuu meel u saari waayay waxa wanaagsan labadii kalena inuu meel saaray ahay jagada hal mar baa dad laga wada qaaday labadi kalena inuu meel saaray ahayd uu yiraahdo iyagana noocaas baa looga qaaday iyagana noocaas baa looga qaaday waay asaga uu noqday kaliya nin u dhun daloola arrimaha waxyaabaha khayra uu sameeyo uu kuna sameeyo reer gaar ah kaliya nin u dhun daloola maxaa ka dhigay muxuu u noqon waayay nin u dhun daloola siyaasadda Soomaaliya ama haddii ay burbur ku dhowdahay haddii ay burbur ku socoto haddii ay haadaan ku socoto haddii ay wanaag leedahay nin u dhun daloola oo intaba soo gudbiya cid waliba ha ku dhacdee qof waliba ha ku dhacdee waay ugu dhun daloola kaliya hal reer iyo reer kale waxa ficilo aho action aho ka dhaxdhaca waxa ugu dhun daloola oonan ahayn nijaasnimo namimnimo xiqdinimo xaasidnimo aanan ahayn ma ii sheegi kartaa no way noocaas oo kale inta kuu sheego ama posti kuugu soo qoro ama kuu soo fariisto karabaati iyo taay isugu kaa soo taago calankii soomaaliyeedna dabada gadaal iska maray buluuggii hor fariista nin soomaaliya wadan iyo camal ayaa intuu wax kuu sheegaad waxaad leedahay wallaahi waa taan la yaabanahay maxaa ninka daba dhigay reerka what about the other two guys gabadhii qatra ahayd iyo ninkii juxa ahaa muxuu meel u saari waayay iyaguna muxuu meel u noogu bidhaamin waayay muxuu toosh un yar u noogu shidi waayay waay uu ugu shiday keliya in uu yahay ninka la yiraahdo Yusuf Grad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay isxigaan sidaa darteed looga qaadayo jagada war Yusuf Grad adigana wuu ku sharaf dhaama wuuna kaa wanaagsan yahay waana nin waxgal ah waana madaxda Soomaaliya waa dadka Soomaalinimada aan u daba fadhino waa dadka aan u fadhino u daba fadhino guusha waa dadka inuu ka sugeyno inuu dalkanaga noo dhiso waa dadka aanan ka maarmin aanan u quureyn inuu sidaadoo kale qaxooti daciif ah noqdo uma quureyn maxaa yeelay uu iskala weeyahay annaga waxaana lagu caayaa Soomaali haddaan nahay alxamdulilah dowladdanadana way ku faantaa in aan leenahay qab dad qab leh annaga qab baanu leenahay not adigoo kale in aanu caadaqaato noqono namiim aynu noqono inuu dadku isku dirno qabaa'ilada iska horkeenno innagoo weliba aanan ku dabaqaynin wax yar oo cilmi ah ama diini ama maadi wax yar aanan ku dabaqayn afqallalan oo carun iyo dac ay kasoo daadegayso keliya inaad ummadda la soo hor fariisato daraaq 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 daraaq
adeer dadka ku dhageysanaya waa jiinaasiyo dad maskax leh, dadka ku dhageysanaya dad waa dad wada well educated, dadka ku dhageysanaya waa dad islaam ah, dadka ku dhageysanaya waa dad even qabiilki iska iloobay. Marka noocaagaasoo kale waxba kama bedeli karo. Marka waxaan ugu talagalay barnaamijkeygan maanta oon u iri qabiil waxbaha ku cabirin ee qaran wax ku cabir inaad igala qayb qaadataan oonu wax yar ka munaaqishoonno saddexda wasiir ee la bedelay iyo saddexda lagu bedelay, waxa aan ka filanayno iyo waxa aanu ku xasuusan doonno saddexdii wasiir ee naga tagay. Marka nin qofka ugu horreeya soo qabanaya caasha heebe gabar baa nasiib u heshay inay noqoto qofta maanta invites-ka ugu horreeya ii soo diray. Caasha, welcome soo dhawow caasha. Marka ilaahay ha naga dhigo dadka waxa ay wax ku cabirayaan ay noqoto soomaalinimo, islaamnimo, dowladnimo, qarannimo, dad wax ku cabira, inaan noqon dad qabiil wax ku cabira. Aabbahay hooyaday kan ay dhaleen haddii uu yahay mid lid ku ah jiritaankeenna waxba isuma kaaya, wax isu kaaya galay may jirto, maxaa yeelay jiritaankeyga ayuu wuxuu ku yahay lidi. Marka qabiil meel uu ku geynaya male, yuusuf garaad qabiil uma joogin, walow uu ku tagay haddana umuusan joogin, wuxuu u joogay qaran. Maxaa yeelay qarankeeniba ilaahay ha naga saaro, inaan ku qanacno waanu ku qasbanahay. Waxaa la yihahdaa kuqabata iyo qadara lawaa laqaata. Qarankeeniba ilaahay wuxuu noo qadaray bacdul burbur, burbur kadib, in bal si xal loo gaaro aan qabaa'ilada isu keenno, si qabiiladiina isaga dhex arkaan, dowlad qabiil walba iska dhex arkaysa in la dhisto, iyadoo ay tahay masaalix maslaxa ahaan loo arkay, eenan loo arag in ay tahay xalka dhabta. Waxaa loo arkay maslaxo si bal dadkii kale irdhoobay laysugu soo dhaweeyo, si dadkii quluubtooda kale fogaatay laysugu soo dhaweeyo, si dadkii kala diday ee isu malaynayo inuu kan kalaba kan kale cunayo si laysugu soo dhaweeyo, isu bartaan bay isu arkaan. Waa loo kala sheeko xumeeyey. Sorry, gabadhii walaashay way qaban weysay aadi, weli gabar ayaan siinayaa maadaama aan gabar ku bilaabay, weli gabar ayaan siinayaa. Marka cabirka naga ha noqdo cabir qaran, yaanan qabiil wax ku cabiri. Asalaamu alaykum. Wa calaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Duur wanaagsan aniga xaggayga. Walaalkay, dabcan barnaamijka waan la socday, saddexda wasiir la bedelo unbaad ka hadlaysay. Inkastoo siyaasadda la igaga fiican yahay, haddana qof walba dowladdu waxay wax u haydaa waa shacabka iyo dalka iyo danta guud. Ma kula tahay in shaqsi ka mid ah wasaaradahaasi la bedelay qabiil lagu bedelay qabiil dartii? Maya ma la dhihi karo, sababta ay tahay dowladdu waa isku shaandhaysan tahay, maaha in qabiil 72 sano una daashaday. Waa qurun, waa dhibaato, waa problem. Maaha in qabiil la dul saarnaado. Wixii xal ah qofka walaalkay ahaayo Soomaali ah, hadduu isaga hayo iyo hadduu mid kale hayo, waa un walaalka Soomaaliya. Marka in jeclaysiga inta la iska daayo waxaa fiican, iyo meel xumaan oo mar walba lasii saaran yahay in dadka laga tuso xumaanta ma fiicno, oo shacabkii mar walba dhib lagu baraarujiyo. Anu waxaa ila qurux badan camta dowladda sidii ay wax u kala bedelaysa, wax u kala shaaneynayso, ayaday u taalaa in naga camta laga warsugaa. Ila qurux badan aniga insha allah. Kolley wasiiradii hore waxaan ku xasuusanaa wax xumaana kuma xasuusano, dad hawshooda ka adag bay ahaayeen, hawshoodii way qabsanayeen. Haddana markii la eego dhanka gudaha dowladda iyaga iska kaaya yaqaana, waa laga yaabaa in hawshooda dhaliil yeelatay, waa laga yaabaa in lala jeclaaday meesha hadda ay joogaan, meel ka wanaag badan. Maxaad u rajaynaysaa in ay ku dambeeyaan hadiyaa leed kuwa tagay? Dabcan way dhici kartaa, qofka ma wada wanaagsanaan karo bili aadan, waa dhaliil way imaan kartaa. Shaqsiga meesha loo magacaabo markuu kasoo bixi waayo adig kuuma muuqdo, laakiin dowladdu way arkaysaa. Marka wax qabada loo baahan looma baahno nacamtu nin jeclaysi iyo ninkaa meeshan waa u magacaabay, ha dhammaysto waqtigiisiina, hor ukacaa la rabaa, ma fahamta, in hore loo socdo. Soo lagama yaabo example haddaan hadda adiga ku siiyo wasiirkeeni hore ex wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar. Soo lagama yaabo in ay jirto jaga uu kaga wanaagsanaa jagada wasaaradda arrimaha dibadda. Nacam, wasiirka warfaafinta in loo magacaabo ani ila wacnayd. Okay, marka dadka ku andacoonaya in qabyaalad darteed loo bedelay, maxay kuula muuqdaan dadka noocaas? Maxayse tahay danta ay kaleeyihiin baad isleedahay?
وعدد بكو وعدد أن رمين أركع صومالي وعدد رب ضد كرنت مركان كوش يعني وحمر والب صومالي لقط كجوي اسكدر كوضا ضد كقربها جوجو أنا الربين إنه قدن ككل نقنان أنا الربين إنه قدن كهر مرياشة وحب بقول كي بكونتن أم اللحظة اللي هي كرا قبيلة ده وحي كبه ده وعدد كقربها جوجو ee ma nooga sheegi kartaa hal reason ay ku diidayaan oo ay kula tahay adiga ay kula tahay haddii ay dowlad ka dhalato dalka waxa ayaga uga xumaanaya oo isleedahay bal intaasaan u malaynaya dadka qurbaha jooga mucaaradka طبعا dadka amarka waxaa la oran karaa ku cusub oo kale ama dadka qaxooti ahaan loo qaabilo kale ee jooga waa lagu celinayaa qabaa celintaasi diidaya ma fahmid raada marka in waddankoodii iyo waalidkoodii iyo walaalahood ay burbursanaadaan intii la soo celin lahaa intaasay ka doorteen in dowlad waddankii ka dhasho uu xasilo ma rabiyo because qofka waa dareemi kartaa maanta ilmihiisii nolol haysta isagii nolol haysta ama cayr ahaan ha u haysto ama shaqa ha u haysto inuu maanta waddankii soomaaliya qof gaajo ku haysta ee roob ku dilaya ee qaxooti ee buush ku jiro ama aan qutul daruuri heli karin ama dhibaataysan ilmahoodii dawa aanay heli karin ma inuu nabad kala shaqeeyaa mase inuu lugta ka gooyaa oo qabiil qofka u ifiya ma kula qurux badan tahay maya waabataan hadda ku iri wuxuu ka doortay in uu taas waa isaga nabad ku dhedo waxaana ka maqan in uusan ool isaga familkiisa iyo farci uu ka soo jeedo idil aysan meesha la joogin balse kuwa qoraxda ee hayso uu roobka ku da'ayo ee gaajaysan inay isaga la dhasheen qaar ka mid a ayuu iloobay mar hadduu danka leeyahay ama u damqanaayo qabiil ma u fiiriyeen qabiil 27 sano qurunkiisina baaba'saday khayrkeen naga reebay marka maanta in nin calooshiis u shaqaysta ah ama qabiil nuuc kala noola tuso inaan fiirina maahana waa inaad danteyna kala shaqaynaa dowladda garab istaagnaa dowladda shaqada iyada hortaala qofkay bedeshay iyadaa wixii ku dhalaysa garanayso maxay iigu sheegi weyse maan leenahay ugu dambayntii maxaad u rajaynaysaa wasaaradaha cusub ee saddexda qof kale ee hadda loo magacaabay wasiiradaasi cusub maxaad u rajaynaysaa laga yaabo dadkan miidiyaha maanta meel walba u joogaa inay xitaa ku maqlaan laga yaabo maxaad talo ood u soo jeedin lahayd maxaadna ka filanaysaa waxaan u rajaynayaa waxqabad wanaagsan kuwii lagu bedelay wixii lagu dhaliyay dabcan way ogaan doonaan ama way og yihiin waa inay wax ka fiican la yimaadiin siiba wasiirka arrimaha dibadda qofka lagu bedelay wasiirka lagu bedelay waxaan ka codsanaynaa dadka dhallinyarada soomaaliyeed ee daafaha dunida ku dhibaataysan ee xabsiyada ku jira inuu noogu doodo noogana soo saaro aad baad u mahadsan tahay walaashay macaan fursad kale haddaan ku siiyana su'aal waad i weydiin kartaa haddii aad u baahan tahay inaad i weydiiso aad baan kuu salaamaya marka ugu horeyso garam garab barnaamijkaaga aad baan u taageeraa waxaan ahay muwaadin soomaaliyeed waxaan ahay qof soomaalinimada jecel waxaan mar walbaba fiiriyaa commentiyada dadka soo akriyaa aflagaa doonaya waxaan rabaa hal kelmad inaan ku darsado dadka bini aadamka qof walba malaa'igaa garbihiisa saaran shaqsiga aflagaadada iyo cayda iyo xumaanta adugu waxba kaagama qaada isagaa dembi badsanaya marka ugu horeyso mar walbana inta badan shidi daraad iyo shalo kale waxaa laga doodayay dadkan soomaalilana walaalahayna ah qadiyada siyaasada dad waaweyn ay hortaalaa wixii soomaali koonfur iyo waqooyi ay ku heshiiyaana hadhow lagu ambaqaadaa marka iyo hadal xun idinka tegi inaan ku talin lahaa ma fahmo aad iyo aad baad u mahadsan tahay aniga dhankayga waan kaa qaadanaya asalaamu calaykum walaashay macaan ilaahi ha ku xafido shukran walaalka shukran calaykum asalaam waraxmat maasha allah maasha allah ilaahay gabdheheenno dhammaan ha noo idaayo iyadana allah ha xafido talo wanaagsan ayayna siisay cabdulrashiid maxamuud welcome cabdulrashiid maxamuud waxaana idinka codsanayaa in mawduuceyga wax banaanka ka ah aanan please qofki doonaya inuu ka hadlo wax mawduuca anigaa ka hadlaya please inuu ila sugo maalinta aan mawduuca soo kala hadlo asalaamu calaykum cabdirashiid calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu mulada garam garam waa ku salaamay barnaamijkana waa la socday gabadhii walaashay iga horreysayna macnaha si fiican bay u hadashay hal mid intii wixii ay sheegtay oo dhan iyadan ku raacsanahay inaan ku noqdo ma rabo laakiin hal mid baan iyada ka fikra duwanahay kaasoo ah macnaha waxay tiri dadka qurbaha jooga ayaa maaragtay jecel in maaragtay maaha in soomaaliya si dowladnimo ka dhalan anigu waxaan aaminsanahay waxaan ka mid ah dadka qurbaha jooga
intaas oo qof baa saaxiib la ah, intaas oo qof aan arkaa, macnaha shirar baan ka qaybgalaa, waan arkaa dadka ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha joogta waxay u bukaan in uu dalkii xoroobo, in uu dalkii maaragtay uu kusoo noqdo sidii Soomaaliya dowladnimo iyo kala dambeyn iyo nidaam ay u yeelan lahayd si ay dib ugu noqdaan. Qurbaha waxyaalaa iska yar, ama Yurub ha la joogo ama Afrika ha la joogo, kolley ninka waddankiisa hadduu ka maqan yahay meel weyn, qayb dhan ayaa kaa maqan, dad waddanka ay ka maqan tahay ama waddankaaga aada joogo. Waxaan anigu qabaa dadka dowladnimada aan rabin in ay yihiin ganacsatada Soomaaliyeed muddadii 7-20 sano ahayd ku taajiray, macnaha inaysan cashuur bixinin, inay dadka dhacaan, in ay waxay doonaan ay ka sameeyaan dalka, maadaama administration iyo kala dambeyn iyo iswaxba uusan jirin. Kuwa ugu waaweyn ee maaragtay muxuu ahaa dowladnimada kasoo horjeeda, horta waa kuwa kuwa labaad ee dowladnimada kasoo horjeeda waxay tahay macnaha ama xildhibaano ama dad Soomaaliya jooga oo u shaqeeya wadamo shisheeye. Labadaas nooc ayaa waxayna jeclayn mataqaana in ay dowlad dhalato, laakiin ummadda qurbaha joogta anu u malayn maayo in qurbaha jooga inuu rabo in Soomaaliya inaysan maarata dowlad kaloon, ma u malaynaayo. Kuwa hadda kaamamka ku jira ee Soomaalida ah waxay ku nool yihiin, dhibaato ku nool yihiin meel kastaad joogaan Yurub, magafaha Kenya, Libya, wax yarun bay dhaamaan, laakiinse wallaahi billaahi tallaahi waan dhaartee dhibaatada ka taagan shacabka Soomaaliyeed ee ku jira kaamamka ee weli aan sharciga qaadanin, dhibaato aan caadi ahayn ku nool yihiin. Marka u malayn maayo ninkaas inuu rabo in Soomaaliya inaysan dowlad noqoto, ma rabo, wuxuu rabaa inay Soomaaliya dowlad noqoto uu ku laabto waddankiisa. Tan saddexaad mudane garab garab iga raalli aho, hadalka waa ku dheeraaday. Saddexda wasiir ee la bedelay anigu macnaha kolley dhaqdhaqaaqa iyo sida adiga aad sheegtay garam garamow, macnaha wax xumaana kamaynaan arkin, laakiin dowladdu ayagaa iska keen og oo maaragtay muxuu ahaa qof kastaba hawshiisa la socda. Yuusuf Garaad oo kale haddaan ka hadlo, aniga dhaqdhaqaaqiisa in badan maan arkin. Wasiir arrimo dibadeed buu ku magacaabnaa, maadaama waqtiga uu yaraa oo 8 bilood meelahaas u ah mise 6 bilood, dhaqdhaqaaqiisa 8-daas bilood baan arkay. Ninka la yiraahdo Juxa shalay aniga oo gurigeyga jooga oo wasiirka arrimaha gudaha ku magacaabnaa, aniga shalay waxaan ilaahow laga qaadaa xilka, anaa shalay qalbigay ka iri, wallaahi inaan bay kuu sheegay shalay, mana ogeyn in maanta laga qaadayo shalay qalbigiisa. Waxaan kari ilaahow ninkaa xilka laga qaadaa sababtoo ah mataqaana hawshiisa muusa gudin, sababtoo ah beled xawo ayaa Kenyati soo weerareen, shacabkii dhulkii Soomaaliyeed bay qabsadeen, si fiicanna ugamanu hadlin. Dowladda Kenya walaalahan nahay, dowladda Kenya saan nahay, waa maxay waxaas? Dhulkeenni anagaa iskale, Kenyati baa soo galay ama Itoobiyaan ha soo galay ama Kenyati ha soo galay ama wixii raba ha soo galay, qofka Soomaaliga ee mas-uulka waxaa loo baahan yahay inuu si dab ah oo sidii dadka ummaddii Soomaaliyeed hore u hadlo inuu hadlaa, u dhaho dhulkeenna ma ogolin inay dowladda Kenya soo gasho, halkan ay soo gasheen waa khalad, waxaana ka codsanaynaa inay si degdeg uga baxdo ama ciidan la keeno meeshii hor fariista iyaga. Hadduu qabiil soo weeraro beled xaawe, qabiil kale hor fariisan lahaa, waayo marka anaga ajinabi inuu soo weeraro aan mataqaana u cabsana, markii inaga dhexdeen ahna aan mataqaana aan qoryaha isugu soo gurana. Marka hadalkayga mudan intaasaan uga baxay, wixii su-aalad kale weydiinayso kusoo dhawo, waad mahadsan tahay. Alla adiga ka hadasha, waanu ognahay waa sax. Sida aniga aan qabay, aniga laftigayga wasiirka arrimaha dibadda shaqo badan ayuu qabtay, haddana ma afdheeray. Sidii aan ugu naqaanay Yuusuf Garaad, waaguu BBC-da jooga ee u afdheeraa ee u furfurnaa muusan ahayn. Reasonkaasna annaga ma garan karno, kolley waa reason dowladeed, kii gudahana kolley warkiisaba horta aniga in la maqlay iyo in kale maba kala aqaan, maxaa yeelay mar walba guduhu dhib ka dhaco waxaan maqlnaa allah noo xafido ninka la yiraahdo Thabit ayaa wax walba oo gudaha ka jiro ka hadlayay. Inta badan dowladdeenna ma ra-iisul wasaaraha ka hadlayay, waxaa ka hadlayay madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha horta aad buu u liitay hadalka xaggeeda haddii la yiraahdo. Waxaana ku fasirtay in ay tahay experience la-aan, aqoon aysan u lahayn. Anigoo wasiirka xoolaha ah, haddii la ii dhiibo wasiirka gaadiidka
sidaan ku wada waaya adag tahay ma garanayo ona loo fiirsan experience-ga aniga aan leeyahay waxaan khibradda u leeyahay graduation-ka aniga aan soo qaatay haddii aan la fiirsan oo sheekadu buulow orod noqoto dhibaatooyin laga dhaxlay leedahay iyadana waa mid ka mid a marka aad baad ugu mahadsan tahay fikerkaaga iyo fikerka walaasha iyada baad isku raacdeen marka aad baan kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad igala qayb qaadatay barnaamijka amaasan tahay mudane soo qabo qofka kale waalaykum asalaam maasha allah wiil baa hadda yidhi war miyaada nin islaam a ahayn cabdi rashiid maxamuud kan waad soo qabtay war niyow ninka idhahaya miyaadan islaam ahayn axmed nuur abuukar miyuu ahaa i don't know war niyow nin yahow mar kale bal igu soo celi waa adigii ilaahaa ma nin islaama soomatiidi soo qabo nin islaama waan ahay laa ilaha ila allah maxamed rasuulullah assalaamu calaykum axmed nuur abuukar axmed waalaykum assalaam waraxmatullahi ayaa soo dhowo barnaamijka ma la socotay aad iyo aad niya barnaamijka waa la socon garab aya barnaamijkaygu kulley wuxuu ku saabsanaa maanta in lagu cabiro wax walbo aynu cabirayno inaynu ku cabirno si qarannimo qabiilka madax banaanya marka waan ku weydiin doonaa dadka qabaailada qabiilka iyo waxaas u qaaday sideed u aragtaa saddexda wasiir ee laga qaaday jagooyinka maanta waxaan u arkaa wax dowladda ada iskale go-aankeeda midda kale waxa ay qofka ugu weyso shaqadiisa kasoo bixi waayo waa muhiim in laga bedelo ma garab ma horumar baad u aragtaa mise waxaad u aragtaa fudayd iyo dibudhac iyo maxayd arrin qabyaaladayd ma waxaasaad u aragtaa mise waxaad u aragtaa horumar ay dowladdii gaartay ayba wasaaradihii kala bedelayso isku shaandaynayso horumar horumaran u arkaa horumar saaxib maba maba dhihi kari aniga kheyrihi farmaajo aqodan maba dhihi kari maya waa bani aadam waa ay qaldami karaan no problem maqaldame waa ilaahay maasha allah way qaldami karaan balse ma isleedahay arrinta dad ay ka dhawaajiyeen weliba iyagoo soo maraya keliya wasiir gaar ah yiri waa la qabyaaladaynayaa si qabyaaladiisnimaana looga qaaday xilka waa wasiirka arrimaha dibadda yuusuf diral maya mar haddii oo la yirahdo yaa laga qaada qabiila laga qaada ama qabiil kale loo dhiba dii la dhaho markaasaba qabyaalada noqonaysa maa hadda markii la dhaho la isku shaandheeyo oo ninka laga qaado maane meel kale loo raro bahasha waxay meesha imaanaysa wadanimo maane qabiil meesha uu ka baxso maa maasha allah maxaad u rajaynaysaa maadaama xilkii laga qaaday iyaga marka saddexdooda waxaan u rajaynayaa inay uhogaansamaan amarka kuwa xilka loo dhiibana insha allah ay waajibkooda si wanaagsan ay ugutan ma jirtaa hal shaqo xitaa hal shaqo oo wanaagsan ood ku xasuusan doonto wasiirka arrimaha dibadda wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga saddexdooda mid ka mid a maya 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 anigo lamasaddex intaba gara maayo laakiin maxaa isleeyahay waa guul ummadda soo hoyatay wax anaga noo dan ahaan anaka farxaddeena ku jirtaa mooyaane qabiil dan nooguma jirto ma garat wax xilligaana keena waa qabiil maasha allah maasha allah waxaa kaa muuqata shacbiyad maxaa yeelay shacabku ma kala yaqaano cidda xilka haysa wuxuu yaqaanaa keliya nabadda uu ku naaloonayo in uu nabad haysto iyo in uusan nabad haysan cabirkiisu waa in uu ahaadaa nolosha isaga uu haysto ma tahay mid nabada ood ku nooshahay ood shaqaysan karto ood facaaga la tiigsan karto mise waa mid facaaga kaa reebtay oo nabad ma haysatid maasha allah waxaa kaa muuqata in aad tahay nin shacab ah xitaa aanan kala aqoon magacyada ay leeyihiin wasiirada shaqooyinkii ay qabanayeen maalintay qabanayeen maalintay ka seexdeen waxaana ku leeyahay kiibid aad sharaf baad leedahay salaam baana kuu saaray aad baan kuu salaam sa waka waa shacabka shacabka xalaasha ah waxaa lagu yaqaanaa waxay haystaan oo keliya ama ay wax ku cabiraan nabadda ay haystaan sida ay u ceeshi karaan in ay shaqaysan karaan in ay opportunity heli karaan ayay wax ku qiyaasaan kuma qiyaasaan wasiir hebel muxuu qabtaa maxaad ka xasuusataa halkee maanta aaday diyaaradee raacay muxuu meel hebel ka dooray imaaraad muxuu u tegay qatar muxuu u joogaa haddaad aragta nin ku mashquulsan oo xifidsan magacyada wasaaradahoo idin shaqooyinka ay qabanayaan waxyaabaha meelaha ay u safrayaan maanta cidda uu la shirayo berri shirka uu ballansanyahay inuu aado kan laga yaabo inuu dhici doono qof ku mashquulsan haddaad aragto waa qof boogahaaga raadinaya
وقف رادينا يا هلك أديك أتكبوت وقف رادينا يا إن اسكهر كنا أمضى يا مرحضوض والله بانكوشي يا قف كهدي ودبجلو شخصي والبقى شقي سنة يا شقر وقبناي إن قف كاسو حنكوت الماما يا واتو محيلا أديك شقا يا الليلة هاي إن هول بعد الليلة هاي مسؤولية باكسارت إلهي كسكو وحد أبا هانتا مسؤولية دار إنا كرتيدا دا يالت قفكي قف والب استجع تيسا كو مشغول سن أو مسكح ديسي إنرجي ديسي باور كيسي يا الله بري سوق دري إن واجبات كيسك جوليست أو كجوليست أنا كسبها what about متك كو مشغول سن أديك عاجز شقي سنة إيه مسؤولية دار كو مشغول سن إيه مسكح دار بيزي كتا إيه أديك أبا ميرا ديسك قبض ثلا نيكا تايم كو هلاي ee adiga kugu mashquulay ee maali walba shirkad aadays shaqadaad qabanays diyaaradaad raacays ninkaad la kulmays caruurtaad halkay ku nool yihiin haaskaaga magaceedo saddexad ninka yaqaano waa namim khaainul watana asaga is khiyaanay umadana khiyaana la doonayo marka waxaan idin kugu bishaareynayaa wanaaga iyo sharafta idin ka muuqata shacabka soomaaliyeed haddaad tihiin maadaama inaan xitaa kala garanayn wasiirada magacyadooda haddana keep it up ha baranina waxaad barataan keliya ma nabad baad haysataa misba haysatid dawladdi ma laga faa'iiday ku jirtay oo ma opportunity ay keentay mise waala lose gareeyay cabir markaad cabiraysan ha isku cabirin adiga maxaad heshay waxaad fiirisaa walaalka kala laga yaaba wax adiga aad lose gareysay inuu u helo kuna helay opportunity ka dhalatay qaranka iyo nabada jirta ayadana kama fogo adigana waa ay ku imaaneysa ninka saaxiibka ee uu soo qabsan lahaa I don't know and he started the war nin baa yiri walaal uma di soo qabatid oo in badan weliba igu soo celiyay niyow ninkaasna waan arki la ahay laakiin saaxiibkay ku faan soomaalinimo ciid cabdiwaaxid sahal haddaan adiga ku arko dadka garabeeshin bay igu tilmaamayaan xataa laakiin ugu soo gelinaya maxaa yeele qof aanan asxaab lahayn qof nimaana saaxiib lahayn ma jiro marka my friend welcome ku soo dhawo السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ولك معنا كفار سودو. هذا ولا لو دو هاي رب الرعال ها كان نقدر. وانكم هاتن تبرام كاتل نيرد أو هاي سو. وان سلام يا دمان دت فنس كاجا مش كتيرة دت سوماليات. مرول بوحان لنا ولا لير. وانا قرط عن كاتل إنه شخصي رحمان تودا وان قريب استاجنا لكن شخصي وانا جودا على ما قريب استاجنا لو تشوفين مايو شلي وان هذا الكير هذا الكير شلي انا دبوا انه قطع ما جاء له فيريو مصطفى هذا الكير ان شلي كويري انا يا ابو فلان ان ادان كو قصة على برامج كا نية دوم بيجا صعد على لكن دب هذا القيمة لو يجا نقضي ان هدي ان برامج قصة على مصطفى حاويان يعني. برتا horta hadii aan wax la erin wax la yaani wax la haweynin wax laga qaadin wax la cambaareynin wax la waxba ma saxmaan waxaan odhan kulli aan waxaan rajaynayaa in uu la rabo wax wanaagsan inay soo baxaan dadka meesha jooga malaa'ig ma aha waa bini aadan adoo kale mustafa oo kale iid oo kale kan kale ee mucaarad oo kale ah shaqsigu waa bini aadan waxbuu qaldi waxbuu saxi laakiin يعني هدتك هذا الله ذا حبهم سميني حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم كلمة طيبة الصدقة هذا الكون أكسن حريست كم يهي إن دنيرت يعني استعمالا دتك هذا الكون أكسن قف كونه وحمو عارضة قيب معها لكن سيست ما وحمو معارضة يعني وح لأن مناسب على معارضة لكن وف عيتم يا وح شيء جي وش قبيل كذي جي أوكي دولة ده لين كذا النقطة واحد مدير نظام qofka hadii xil laga qaadiyo kulli minihin dad political oo siyaasadii wax ka garanaya laakiin qofka hadii xil laga qaadayo system looga qaado inay leedahay qofka ala hadduu wasiir yahay oo kale qofkii xil baa laga qaaday xil waxa isweydiinta mudan qofkii maxil kale loo magacaabay mise saas u bilaa shaqo ku yahay ta kale qofkii waa qof mas'uul ah waa qof sharaf leh in yacni Ibrahim Sharif sorry will bar meshan ugu jawaabaya ibrahim sharif saahib sorry waan ku soo qaban doonaa next ba tahay nikaaran kugu xijin doonaa not in aan ku soo qabanayo in aad intri weligeen mar dambe kuma daawan door laakiin waxaan ku soo qabanaya waxaad ii soo xasuusisay in aan ninkaan laba jeer soo qabtay adigoo ku jira marka waan ku salaamaya waan ku soo qaban doonaa insha allah cafis baan ka weydiisanaya arinta ayay ku soo walaalkay insha allah ibrahim arinta insha allah waxa weeyaan marka walaal mustafa qofka bini aadanka
qofka bini'aadanka, yacni qofka mas-uulka ah in system looga qaado qof mas-uulaho isagii, ma isagaa propaganda wada oo dowladda ku ataagaya, ma isagaa saxan kule, yacnihi meel baan ka maqlay in xilkii la iga qaaday aniga waxa igu yar noqotay, xoogaa dhakafaar ba igu noqotay, lagana yaabada in system saxa ay tahay oo mas-uuliyiinta soo loo sheegin laga qaaday xilka. Laakiin waxaan ani yacni ku qalbi wanaagsanaan lahaa qofka isaga oo lala fadhiyo gurihiisii labaan in la dhaho qofkaasi shaqadiisii uu gudan waayay, xilkii waa laga qaaday. Laakiin qof kale ama war baan ka maqlay ama telefoon baa la iga sheegay intii la isoo wacay, marka laga yaabaa qofkan isagaa soo doortay ra-iisul wasaaruhu, wasiirada isagaa soo doortay, xaq is awood buuxun u leeyahay inuu yacnihi uu kuu doono ka qaada xilka kuu doonana, ay xitaa isagoo shaqadiisa gudanaya hadday isaga wada isfahmi waayaan oo isagao wada labada isfahmi waayaan wuu awoodaa inuu ka qaado, sababtoo ah shaqsiga wasiir, shaqsiga madaxweynihii wuxuu ku shaqayn karaa ra-iisul wasaare isfahansan yihiin, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku shaqayn karaa wasiir ay isfahansan yihiin. Haddii ay isfahmi waayaan, awood wuxuu u leeyahay mid ay isfahmayaan oo kana amar qaataan in uu keeno. Marka Yuusuf Garaad, adigu ninka hadda ugu sii hadalhaynta badan waa Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad saaka qoraal uu soo dhigay birtiisa Facebook-ga si fiican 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 oo dannimo leh oo sharaf leh oo cizile ayuu u hadlay, uu xubin xubin ugu mahadceliyey, uu ciidanka u mahadceliyey, uu wasiirada u mahadceliyey, uu baarlamaanka u mahadceliyey, uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u mahadceliyey. Halka digniin u siiyey wuxuu yidhi, halka digniin ah uu siiyey ee ugu dambeeyey wuxuu yidhi hadalkayga waxaan kusoo gaabinayaa, buu yidhi shaqsiga loo magacaabo wasiirka dibadda, in aan xilka qaadistiisa lagu degdegin lagana fikiro inta horeen loo magacaabin. Fiir, waa hadal aad iyo aad xigmado leh, aad u qiimo badan. Yacnihi marka keliya waxaanmustaf waxaan ka yar yabaalay ama aan yar qofka suuga hadlayey macaankeeda oo yacni qoraalka usoo dhigay, iyo marka uu yidhi qof Maraykanka jooga ayaa telefoon igu soo sheegay in shaqada la iga eriyey, ra-iisul wasaarahana waan wacay laakiin ima suurtoobin inaan la hadlo. Xoogaa waxaa yar noqotay yacnihi qofkii in aad moodo isaga waxba loo sheegin in la yidhi deed kale maaha, wuxuu waa dowlad maaha guri kira ah oo qofku kirada ku jiro aad dhihi iga bax, laakiin waa wax system leh, wasiirku wax kastuu leeyahay, cid kastuu leeyahay intii loo shiro. Marka waxaan rajayneynaa mar walba in aan helo dowlad cadaalad ah oo sax ah. Qofka qabiilka iyo waxaan ula ordayana ninbaa saaka wuxuu soo dhigay, wiilaan saaxiibana saaka wuxuu soo dhigay, Yuusuf Garaad shaqada waa lagaa eriyey, nin ree hebel anuma rabaa in magacii qabiilka sheegay, nin ree hebel oo ree hebel abuuri oo meel heblo kaarike ahaan jiray ayaa loo magacaabaya buuri wasiirka dibadda oo meel heblo kaarike ahaan jiray buuri. Marka waxa weeyaan inagu haddaana mar walba dadka xun inaynaan fiirinin, inaynu dhanka wanaagsan wax ka fiirino. Dowladdu way qaldami waxbay dili khalad bay samayn, laakiin bal waxay saxaysaa inaan fiirino, inaynaan hal waxa ku mucaaradin, inaynu bal u yarkaadino. Laakiin haddii aad wixiiba yacnihi aad noqoto doqonti baa layidhi waxaad u qarinayso adigu iyada u qarinaysa kudhihi baa layidhi adoo meesha dadka dhex jooga warisii waxaad ii haysi hadda iyadaad u qarinaysa ogow. Marka in aan bal waxba aynan mucaaradnimo ku degdegin. Marka waxaan anigu leeyahay kolleyba dowladdu way saxanta, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Maya, wax kale oon ku weydiinaya male, iskama kaa dhicin karo. Marka maxaad ka filanaysaa amaba ka rajaynaysaa saddexda kale ee loo magacaabay, saddexdii jaga ee laga qaaday saddexdii kale? Marnaba ma rajaxmin. Mar walba intay soomaalinimo igu jirto rajaysuga unbaana, mar walba intay soomaalinimo igu jirto rajaysuga unbaana. Ma jirtaa hal arrin ood ku xasuusan tahay saddexda wasiir ee laga qaaday ee taariikhdana u geli doona oo aad u wanaagsan? Yuusuf Garaad man anugu aad ugusii labada wasiir kale ma aqoonin, laakiin Yuusuf Garaad ayaan aad u aqaanay. Yuusuf Garaadna nin firfircoon oo si fiican u hadla ayuu ahaa. Maalin walba muxuusaan kaaga go'a saaxiib. Insha Allah mar kale aan kusoo qaban doonaa. Aawe ninkii Maxamed Shariif ahaa, aawe ina Shariif war ku meeye. Haddii aad cararta maxaan kuu sameeyaa marka? Aawe gabadhii kale iyadana lahayd ma raggu miyuusan lahayn, gabdhuhu miyaysan lahayn? Cabdikariim Gumad war meeye, Aasho
marka caashan soo qabanaya si gabdhihi kala u qanciyo ay dhahay gabdhuhu miyaysan xikmad lahayn. Connect file ka tagtay gabadhaas Cabdi Qafar Munir Islaam Maslax Arag Sanduuq Nabatan Ikraam Bintu Ahmed Guuri Cabdikariim Cabdallah Munir Munir No answer from life. Okay. The Ghafar Gamadit. Gamadit, sorry. Magamo haben Qura. Navadumma asheye. Naku dayashiyo. Naabkan ilal sha. Idirban horo galaye. السلام عليكم. وعليكم السلام صاحب ستة. وكان قاضي ولاك عبد الله بن. وفي عنه ما شاء الله ما شاء الله أدي أدر في عنه. في عنه أنا والله في كلام ما هو للسعودي. حاول ماشي أسكسيبة. دير جرين تمت قانا شعب كسوم على أسمينه. أكسود وينينا. ما شاء الله سيدو كرادي كنا حن كاجم هاد علينا يا دير جرين تادي ودير جرين سي. سين هذا دليل لا يهينا أي قرن. سيف يعني سيف يعني ما يهدد دليلك وما أركين أت بعد متقانا الله يفكر معلم على السعودي إن للجنب بعد متقانا شعبك وسمين سان وكسود وين إن ماشي أسكسي بعد مفهوم ما شاء الله مركز دي الموضوع يقال لا تعطي أنت صديق أتوصل كشوات كم هتصنتي هدي أت موضوع يقال خيب قاضنا السنة تفضل ها نيو كلا خيب قاضنا يا مدة كلاي واحد سؤال أودين حتى متقانا أفرانت هاي أودين كرتا إن شاء الله بس نظهر ما حد لو تاجن واحد حد لو تاجن ولا سفيع ماما لا تبى كوشلة سفيع سفيع ما هيدا ذي خدك خدك أجا هنا واحد ما اسكدر ييري مرك سدح وزارة دوت أيام لبدري سدح وزير أيام لبدري وحال لوجي بدري سدح كلو وزيرة and مهرو مر بعد واركتا بس بعد واركتا مستيك الدولة ده سمعت هرت والله السعودي and الدولة ده هذا معلمها عن وحاله بدن السمين السي وحان وارك أهلن بوزيتيف ما مغشى بوزيتيف yes وحان وارك خير فرماجو وحاله السمين يعني سبدل وين إني ما تقارن وطن كده مع سنين مفهمت ما شاء الله الله يكبره. ماذا حضنا متقانا مش يعني هدينا مع تقانا مع سئن السكان والوضع دعاء. ما شاء الله. مرنا في قلت هاي خير يفرم ما جو إن وضن كهرمر متقانا وضدي هرمر هذا الوقت صارين وأنا سود وين يا ليكو عصول جو بدلينا وان هرمر يوم متقانا. Hello, brother. I hope that the dinner had been for a year at the gate. A Hatta Hoga didn't have a Kayar Alexida Yelata Height. And Marka Shandarin, while you in a Hagi Yatino, while I have a Marka. والله خير برضه بكون جيني ما دام مقتنع على حتى قاس كذا ربعي قاس كذا ربعي هذا وين يا متقنا فاج يا خير هذا حاط قنا هول في عنه وضن الله لا قرب قال هدي الشعب كيوا متقنا الله رفض يا متقنا إني ما لحظة ساعدي يعني متقنا قول متقنا بعد ودوينا دول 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 بق كجوت وأنا سود وينا سيدات وأركتا دكان محول بق الدول ده اسمه قبيل كقوله هي وقبيلة دلالة والله دكاس أنا إلى ما أهان دك ما تقانا ويا أرجع إني يهين قبيل أنت أصلا أنا ما تقانا قبيل
oo na soo burburiyay oo sawxa ma taqaana naga qaadin hadda waxaan leeyahay qabiilka hal iska daayo dowladnimada hal taageero dowladnimada hal taageero qabiil wuxuu nagu saacideynay ma laha waan anaga salaynay qof markuu way arag noqdo wax barto qabiilku iska ilooba qabiil iska iloobna mucaaradku waxa dhihi lahaa dowladnimada eedeeya laakiin dowladnimada ma taqaana haduminina waa ma taqaana mucaarad waxa mucaarad ku tahay soo ما شاء الله ما شاء الله عاد بعد ما حصلت هاي فكرك يا سليم كان بدك تا اني كويشن راح سؤال هذا ويدينيش ما واحد سؤال هذا كويديني مالك كلي هرو صعب كلي لا هرو صعب ما شاء الله كبت عاد بعد ما حصلت هاي بنت ما حصلت يا مصطفى مع السلامه ما شاء الله الهي هنغا دغتن ودا سودا هريدنا ميد وناغسن وسودا انن معاصيده وسون وانا شرطه وسون وانا اسكو ديركه وسون وانا نميمنمده وسون قرن الله كفغاشها وسعن هور وسعشدو واي بدنتاه فريق في الجنه وفريق في السعير لبدا هور هور با لو غلا غدا غدا لو ما غلا الهي هنا غديبو ددك فريق في الجنه كدقاقه فريق في الجنه قد حاب بدن بيليدهي ديباتوين بدن بيليدهي ان غاج بدن بيليدهي ان وحيابه بدنو ديباتاي اي ليدهي الهي هنا غديبو ددك كصبر ددك كصبر انن كو كفر الهي هنا غديبو waxay ila dad rabto inaad horo u socoto qod xabadan ba jira dibaatan badan ba jirta ibraahim sharif welcome ibraahim sharif welcome marka ilaahay dadkii ku sabra ee iimaankoodu ku sii adkaado ku cuslaado ilaahay ha naga dhigo idinka iyo aniga cabsida ilaahan ilaahan ugu weynay ee dadka xun xun dhagahooda dadka ilaahay ka dabool ilaahay naga dhigo meeshii wax ku sheegayaan intayba na soo gaarayaan wali ducadeena qabiya انت نن وحن كشيكينه وبكلبكيس انه سو غاريه دعادينا ولي قبيا انت نن حرو ددك اسكو ديري كلبكيس لايف كيس انه سو غاريه ولي دعادينا قبيا الهي دغهين يا ان دهن يا قلوبتنا كل ليخيو الهي ها كوريجو انت معروف كنو شيغيسنا اود يعرب وناكسن عد كرنما الله سيو مخايا لددك وناغ وكبوخاي عد كرماها انت بدن ويلا امسيين dad badan oo qiimo badan oo markaad la sheekaysato waxaad arkaysaa dadada warniyo maad broadcasting inta gashid ummada la hadashid markaas uu kuleeyahay niyo I can't ma gudbin karo waa qof caaqil ah marka ilaahay ha noosiyo strength awood allah noosiyo ay ku hadlaan in cod kar allah ka dhigo taasina ma aha waa adduunkay ku badan tahay xataa anbiyaadi nabi muuse waxa lagu daray walaalkiis haaruun waxa ahayd in uu cod kar ah haaruun alayhi salaam marka ilaahay cod karaha nooga dhigo dadka wanaaga jecel ee misana la fadhiya ee lagu dultumanayo ee xuquuqdooda lagu tumanayo ilaahay cod karaha nooga dhigo ilaahay jecelka ayaga ay noo qabaan Ebel Sharif Ahmed Sharif waa ku way walaal gabar baan raadinayaa marka maadaama ragii in badan aan soo qabtay Sharif mar labaad ku soo noqo waa ku soo qabanayaa Ibraahim Sharif waa ku qaban way marka walaalahay naftiidi naftiina buu waxaan ugu dardaarmaya in ilaahay naga dhigo dadka ku cabira waxyaabahan la soo gudboonaada marxaladahan la soo gudboonaada diin hadii aynan at least ku cabireen hata dad ku cabira qarannimo dowladnimo laakiin in ilaahay naga dhigo wax wanaagsan dadka dhinaca wanaaga dhinaca diinta u raaca umu waa ku soo qabtay waadna qabsan weydi nabadoon Ibraahim markasto nin culus waa wiil midna ma qarana iskiisu midna ma qaran uya waa anigoo kale waa keligii duul calankiisa dhulka ma dhigo calanka dhulka ma salaamu calaykum yaaril sariirtiisu waa calan wacalaykum assalaam funaanadiisu waa calan nabadoon Ibraahim markaste aad salaamay Mustafa wa salaaman walaalkayga qaaliga maasha Allah waxaad tahay inaan ku dhaarto walaalkayga oo markastana u taagan umada Soomaaliyeed horta ilaahay ajir ihsanada kaasi horta hoosh aawa taniyo aamiin damaantay walaal ay topic ma bal socon aniga highway ga sida u saarna iga dhabeeyay bal iso bofsi aniga nisa walaal ama shil ugu jawaab shil ama ku gasha niyo ma haye aniga waa nabcahay aniga gaari wado
الله يقهر يقهر أول رجال لبقى قلبي مالي أدير ها وطد عني كلي يسار عوضن هو عبد الله وي كجر ساحل سود هذا دون كده في جد على ذي مل الله مشك سكنتين أصحاب تقالجا والسلامتين وولكن نمدون إبراهيم أنا واحد يقول ترداري ملها وعي قلنت ومقدس إنه وعي قلنت الله وضو مل الله مشك جوكتين فرصتها قالجا كيف هيدست حتى يرتهين حوجين كيف هيدست صدقها الله بحيو ومدة هلا عاويو وايو صدق هذا كلمةها هنا العقب عيسى ما هو عقب عيسى صدق هذا هو معناها أدية ورونا أحسن أشيكته مكان حندين به لها دمنتين بوليستا دلكين أنك يونسوجا يا سوماليا الدنيا دوا دار تواي هرمتي أنك أنا وحنا كده من لنا إسق قبسي مكان إسق قبسي جو حكم دمان كرا أنك هنا نسكت شنو كانت شادة على وهو سكوتير سنة هذا مدى كان دولة الآن أي أنت أصلا سنة كسو جرني دولة دينا إلى عشرنا مدى حدا هلا شرفه سيئة مدى حدا إنه أي مدى حدا كلا أيو شرفته مدى حدا شرفته اللي دولة كنه لا ركتين الشعب كوضا يا شرفه أبود اللي هي شعب كاسيو أنك مدى حدا مدى حدا إنه هو كده بدي قلناها مركزه كان عقد بحرنا ما شاء الله ولالكي اد با دي عاوسي ان ويل يرو توكا كنو جوغي با ويل كلا اسكو يرا دحين وا مصلحان ادي ركان دبانتين و سلامتي ما شاء الله اد با كاستم كي يقول علي شيء مركا سؤالك ويجينيا اي هل سؤال بك ويجينيا اي سودا إلك قادستي لسمي دبا كو عبري إن لو سمي سي قبيال ديسا أديك تحي كولتاي ما هو مر دولتو إي سمي سمي كولتاي إيسا ميستيك تعاي بي كولتاي والله يعني فكر كي سليم كي هديا كهالو وحكا السأو هاي قطو شو قفكي أو وح كسو كردين كرا أمد الصوماليين حكينتو ألو وقرتي وقرتي صاحب وقرتي مركان أنا هرت لمسي سعن وزير هذا اللي بدلي كل حتى يقوه رئيس عن 2017 يقدم بيسب على فيسبوك 2018 أقصال عفتي مركان وأنا أركا يسبر الله صور ديك لكن جانسان كو أخري مانا هل لكن فرماجي قير هوش أي وضان وهول ونكسن ما شاء الله ما شاء الله شرح الهين ايه بعدين ان اي واحد بدلان اي روان ما شاء الله ما كان اصحابت وسلامتين اي ويش اول هيد يو ان شاء الله وهي صح وايه وايه ان شاء الله هي برانا محمد علي محمد محمد نو انسى قف با كولاي سو قبو حدر نو انسى مصلح علي محمد سو قبو سبرادا مصلح علي محمد اوكي حسن داع جعيل السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حسن وسوده ودوا ولالكم قالك وما سنته سوده برنامج ما لسعت برنامج سوى أنا ولسعت صاحب وروق المركة كسعوا عليها كسعوا أرتوا وما سيين فرماتي غير اللوضة بقاتي هذا هو مهد لنا يا سن هوش وضان وهو البقر إنما كون أقسم قبيل وقرن ما شاء الله وفانت يا وإنه ترى قبيل ملا لباقي توصل قبيل أن هكامينين أنا هنا مرولي بكل كولين وحاق نفنا المجرد
dhibaatooyinka uu noo geystay qabiil maanta waxaaba ka mid ah in qabiilada qaar ayba isu moodaan inayba yihiin dal gooni ah dalal inay isu moodaan qabiilkiibaa sidaa loogu adweynaa qabiil qabiil ma noqday qaran marka maxaad is leedahay waad la socotaa baan u malaynayaa wasaaradaha la kala bedelay wallahi hataa maqla marka hadda facebook soo kalaaday marka u horeysa ma codkaaga ka maqla soomaa maasha allah waka waa waxaan ku sheegayo shacabku in uu yahay midka dowladdiisa ku cabira si qarannimo ah isagoo focus garaya keliya nabadda isaga uu haysto shaqada isaga uu haysto waajibaadka shacabiyan ee isaga saaran balse aanan ku mashquulin yaa la bedelay yaa la saaray yaa laga dejiyey shacabnimaa kaa muuqata kiibida abraada aad baan ku mahadsantahay maasha allah maasha allah insha allah khayr iyo caafimaad ku rakiba saaxib wasalaamu calaykum waka shacabka soomaali aan la oran waa qabyaaladiista waxaa ka dhex shaqeeya dad namiimya ah oo gaara waa dad fara ku tirsa ma aha qabyaaladiistayaal mukhtaaro ninkaan bedel intu ka tukanay ma aha qabyaaladiistayaal ma aha dad neceb inay dowlad dhalato laakiin sida gabar hadda hore dadkii hadda wiilashinkii hadda ka horreysay ay sheegtay waxaa u badan dad qurbaha jooga dadka doonaya inay kala dilaan dalka iyo dadkiisa dadka doonaya in ay isku diraan una kala adeegaan qabiilada dadka doonaya inay madaxa isu geliyaan qabaa-illada soomaaliyeed dadkaasoo boqolkiiba sagaashan iyo siddeed sagaashan iyo sagaal aan dhihi karo ay ku nool yihiin qurbaha gaar ahaan maraykanka iyo yurub kuna nool gaar ahaan maraykanka iyo yurub iyagoo ay leeyihiin danag iyaga u gaar ah ayna ku doonayaan iyagoonan ka naxayn wax qabiila iyagoon u hadlayn wax qabiila iyagoon u qaylinayn wax qabiila just bis ka qaylinaya amaba ka gubanaya in uu dalkii dib u istaago in dad dalkii lugihiisa dib ugu istaago in qarannimo dhacdo iyo waxaa kaloo ka soo horjeeda dad ismoodaya inay dal yihiin misena qabiila dad ismoodaya inay dal yihiin misena qabiila kuwaasoo iyagana ka cabsanaya haddii dowlad awoodlihi ka dhalato soomaaliya in aysan jiri doonin wax la yidhaahdo laanlaan dadkaa iyagana cabsi gaara ayay qabaan waa dadka warxumo tashiilka iyo madaxdeenna daba taagan oo madaxdeenna focus gareeyay waxa ay samaynayaan maanta meeshay u dhoofayaan cidda ay la shirayaan xilliga ay shirayaan any time madaxdii bay ku mashquulsan yihiin shaqo kaloo qabtaan male intaa waxay raadinayaan shaydaanku sidana loo sheegay inta isfuulfuulu wuxuu tagaa baa la yidhi samada wuxuuna soo helaa hal eray oo run ah markaasu wuxuu ku daraa million been ah si uu uga leexiyo waddada saxda addoommada ilaahay waddada saxda ugu leexiyo marka dadkan in badan waxay focus garaynayaan madaxdan dhaqdhaqaaqooda meelaha ay aadayaan sida ay isu kala bedelayaan sida ay u shaqeeyaan waxayna ka rabaan in ay ka soo helaan in yar oo run ah si ay si ay ugu daraan 1 million oo been ah maxaa run ah oy maanta soo heleen waxaa run ah oy maanta soo heleen oo ay million been ah ku darayaan in yuusuf garaad shaqada laga qaaday waa run waxaa kaloo soo heleen oo run ah yuusuf garaad in uu xigo cabdiraxmaan cabdishakuur waa run maxay ku dareen marka in xilka qaadistii loo qaaday loogana dan lahaa cabdiraxmaan cabdishakuur in xilka qaadista ay ahayd xilka qaadis loo wada qabiil in xilka qaadista ay ahayd xilka qaadis qabiilaysan oo qabyaalad ah intaasoo idil bay ku sheegeen laakiin waxaa ilaahay u hilmaansiiyey uuna ku kashifay ceebtooda uu ceebtoodana bannaanka ku keenay maanta qofka laga qaaday keliya ma aha yuusuf garaad cumar waxaa kaloo laga qaaday juxa waxaa kaloo laga qaaday qatre axmed oo ahaa dad sharaf badan dhammaantood wada sharaf badan cizi iyo karaamana kuleh geyiga soomaaliya marka shaydaanka halkii run uu soo helay milyankii beenta ahaa ee uu ku daray waxaa kashifay in uusan ahayn ficilka ficil loogu dan lahaa hal wasiir ee uu ahaa wasaarado la daliilay habkay wax u qabanayeen ama aqoon yari ha ka ahaato ama experience xumaa ka ahaato amaba culays jira markaas jira xaaladaas marxaladaas ka jirtay ha ahaato looga qaaday waxaa laga yaabaa wasaaradaha laga qaadayo laftigooda wasiirada inay iyaga gudbistaan in laga qaado waxaa laga yaabaa sidaan horey idinkugu sheegay wasaaradda uu hayo in khibraddeeda ay ku yar tahay uuna dalbado wasaarad isaga khibraddiisa uu haysto uuna ku filan yahay inuu ka shaqayn karo uu qabto marka ilaahay ha inaga qabto dadkaasi raba inay naga dhex shaqeeyaan cabdulfatax khaliif cabdulfatax khaliif welcome cabdulfatax khaliif
هاو يور وريو مين مغلسة مين مغشاء سوى ناكسن همك وح الله يقعدك وح الله يقعدك نيك يضيق وح الله يقعدك أيه أيه وح الله هو أيو أضيق إن هود الله جحنا الرمت شعب مياتهاي شعب مياتهاي موحاتهاي وزارة الرماه دي بدها حلك تطكي كقاضي ما مذا حدا وريك تقصوا بحدي بعثيسا إن رون يبين بأفكار كم قبناي ما دي شيء جدا لكن مركز إنترنشن أكوره هنا نسبرنا ما نش شعبة مفت أوكي كوسع مرك وحال الله قاضي عبد الرحمن عبد السكروات قانا صماع ها معناه هنكاس أضيع أمل وتيل وقت كي إربورك من كده أكلت إيو مالا هذه كنت مالا مشى هذا جوجي صار أنت هوش أنا كده معنا سعمل على الغرفة سامين صح مرك نكاك كلا إسكوريري مفت صح نكاك كلا مرك حكومة عابين وزير كأرمان دي بدو مفت وفاين مينستر صح باشر مع كل سنة هاي قبيلة كل سنة مفت صح هذا دول النار هذين وسميع يا هذيك دول النار هذين وسميع هذيك اللفت كذا رادينا محاني يقول يا بطة هذيك اللفت كذا رادينا أوكي أوكي مش صار لهم طاي مرك أوكي مركا ما دام هم جبهتني ما كرادينا إيش جبهتني ما كرادينا إيش هذيك أوكي مرك سكوي ما دام إسكورير يهين شكل صوره كوشين هم بتي ما دام إسكورير يهين من كان كلام ما دام هو يهين وزير كأرماه دي بدأ أو معناه هو ذا صار الله يستع يعني أكا يا international community ولا كل ما يا دبي بتجي يا قطر بتجي يا سعودي بتجي يا مفتي يعني international وضعك و secretary of state وضعك مفت معناه إنك وزير كريمه دي بدوا مفت نيك كلام إسكورير كي يهين محلو دي دوا يا واحد international فوسا بسمبو على قيل علمه مفت أصدق إيوه عشان جروبها كي برا مستر كهندري شق أضيق بورن أدرشي صمان أي مركا أي قصة هاي مركا وحلاقة حرايا هودا صومالي مركا قبيل واسكيست عشان ما روت يعني يلو ليه معناها صومالي واحد أو قبيل زيرو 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 يعني مجرته باش يابا كل سن مركا ضد دولة دواي وضع أسس في عوال الله وضع أو هب ما شاء الله وقصعتها لكن ستيل وحاس كجرو وحيالة قبيل واس كجران فاتي sometimes والو بالانس جران اياس باور كالو بالانس جران هير كاس انت سالسيو هركس واحد صار السيد كاس مارت بالانسي وقبيل كوس على السن ووس كجرا ميفت ميفت من مغلس براد معقول عنه قرب قربه واس معقول عدي من مغلس مركا اوكي مركا مركا هذا كان كود مايو هذا كان كود مايو كان اضيع مركا ما دام لو قش شكي كرو ايمان كرتو ان او مارت حقاس كان اضيع ايربورك هو ده لاقص مركا وحال راه ان وحي اسكو قصو او ارن فير اينن او كليم غرين سومالي معنا وزاره كاستو خير با اسليسين سيفد وزاره كاستو ونن مدح كيهاي مثلا اديا غير هبل باتان فات ومع وزاره بالو ديبي وزاره داس ريركي غير كان وزاره داس لو ديبي عمل شكلاس نوع عصا الا ترتيرو مي فات او وزاره دا ايتا وزاره ودك وش غش وزاره معها ضد كليه مي فات اما غير كاس قبيل كاس الي معها معناها مي فات واكو مغلها واكو فاهم مرك إن وزارة أريمه دي بدل نين جرير لو دي بكرو جرير صومالي واتقانا نين متقانا لو دي بكرو قبيل أي نوع حوين لو دي بكرو نين وزارة أريمه دي بدل وزارة أريمه دي بدل إيه صوماليا وزارة أريمه قدها ووزارة أريمه قدها إيه صوماليا وزارة أريمه متقانا معدنتا اي سمتن ورابر و وزارد ارمان معدنتا اي صوماليا ما اوح غير اي وزارد لابا وزارده هردن باكاقر شاكين اياه هذا كيف فهم صحيح مين فهم
marka maadaama sawir Soomaalida ay qaadanayaan wasiir saasaa xaggaas jiro wasiir inta jiro reerkaas wasiirka wixii baa la isku qasaayaa kana xaggaas lagu soo qaada inta la keenay ka inta laga qaada xagga laga keenay karaa inta ii fadhiisan le ama wasiirada hadda hadleen shaqada ma laga wada qaaday markii hore ayaa keenay ra'iisul wasaaraha keenay Soomaan marka adiga sax oo shacab ah ama kursi prime minister ka hay ama kursi madaxtooyada hay oo madaxweynaha noqo ama wasaarad ka noqo ra'iisul wasiir ka noqo yaani waxa ma tashaa ama represented u tahay oo u taagan tahay Soomaaliya not for 4.5 kilo uu keenay una taagan mid kale isla socona hadda sawa isla socona saaxiib ku dhageysanaya okay okay marka ninka odayga ah dadba hadda waxay leeyihiin madama uu wasiir kariim ah dibadda waa macna waxa wax inta la bedelay waxa lagu hadalayeen badan yahay ninka la yiraahdo Soomaa oo wasiir kariim ah dibadda ahaa oo London joogi jiray odayga shaqay alle ninka sala bedelay nin Amerika waxa sala sheekeynaa Soomaa saaka marka aniga big deal ma arko wax macna weyn ku jira oo ma arko waxa uu arkaa wax normal ah in wasiirka laga qaado wasiirka loo bedelo laakiin sheeka hebel ba reerkiina waxaas wada iyo ninkaas reerkiisaas wada iyo ninka hadii macnaha waxa waa shaqo dawladeed is got nothing to do with sida adiga u fikiriso oo you know mentality markin oo reerka reerkaas macnaha reerkii halkaas ayo ama reerka halkaas ayo sheekada kale ku sheegayna oo kulahaa maadaama ninkan kale airport lagu xiray ninkaas kale yani waa iska waa sheeko lagu shaahiyo mid fad marka adii soo daa madaxweynaha ay bali soo daa say wax aragta maya hadda sidii aan ka filay igu maadan jawaabin markii hore nin arcar ku socdo waxaad ahayd jawaabti qallafsaneed la yaabnaa watay balse dib ayaad iska saxday oo dib ayaad wax wanaagsan ka sheegtay maskax logic ana waad i tustay horta ma garad oo marka adii ma waxaad diidantaa in dawladda qabiil ku dhisan tahay dawladdu qabiil waa lagu soo keenay waa lagu dhisay hal baa loo mooday masaalix bay noqotay ee looma keerin inay qabiil u shaqeyso ha hadda isla socona marka xasiska waa ku salaam xasiska from Chicago waa ku salaam long time marka qabiil in lagu keenay oo 4.5 lagu keenay maslaxa la mooday ee adigana kuma qanacsani anigana kuma qanacsani midka 5 ka ana kuma qanacsana cid ku qanacsan ma laheen maslaxa la mooday maslaxadana waa la qaataa ku qabatay qadar alla waa la qaataa waana qaadanay laakiin dawladdi inaanu saas isugu nimid haddana kumaanan ballamin in wasaarad walba ay qabiil u adeegto qabiilna leeyahay yes listen anigu waxaan aaminsanahay mid qara saaxiib dawladdu ay waxa dhahaysaa waxa leedahay mid qana waa lagu soo xiray anigu waxa aaminsanahay in lagu dhaqabo ay sax tahay in qabiilka lagu dhaqo Soomaaliya sida macnaha 4.5 kan waa saxda aaminsanahay adigu 4.5 saxda ma aaminsan Soomaa aniga waxaan aaminsanahay in lagu xulay la isugu yimid waa aniga 4.5 kalaa loo wada qaaday idegeyso go'aanka loo wada gaaray in dawlad la dhasho la sameeysto ayaa go'aankii lagu gaaray ayaa 4.5 ka koobna ee dawladda in loo dhaliyo reer hebelna laga sameeyo oo ma dhalin saaxiib waa ku maqlaa ugaas hey aapi ah marka nin busy ana waad u yar eegtahay marka insha Allah kulli anaga hadda qabiil looma adeegayo Yusuf Garad hadda qabiil ka dhigto laba wasiiradooda kala la socdo iyagana qabiilka laga qaaday adiga hadda macnaa qabiilka ah ma macnaa waa ku yar wareersan tahay Soomaa baba raba inaa ogaada nin Soomaaliya wiil Soomaaliyeed dawladda ay ka maqan tahay dhalinyaro ah generation well educated ah oo fresh ah inaa tahay kuura hadlaya qabiilka laakiin ma jira hadhiin waa jira qabiilka Soomaaliya macna waa caadi waa iska okay say u dhaha ma bad dhihi kara hadaan dhaha diinta islaamka ma jirtaan ba iri hadaan dhaha qabiil ma jiro diinta islaamka ma jirtaan iri okay bas waa sax marka waa isla fahmay haye diinta islaamka ma ma sheegtay okay waa isla fahmay marka qabaa'ila li ta'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum diinta islaamka no sheegtay inuu qabiil jiro aniga ma jiro ma dhihi karo waa sax waa runta okay niyo marka dawladda Soomaaliya macnaha laakiin dawladda Soomaaliya qabiilna uma shaqeyso qabiilna kama shaqeysato inta Allah ku baro dawladda Soomaaliya qabiilna uma shaqeyso qabiilna kama shaqeysato
اوكي واصح وارنتا واصح ووح او معنا وصل الرب واي وصل عن ربنا هذه انا عرفت انا عرفت بغنى واي بتهاي با الله عنا تسو ان ده هيك الله تسو واي بتهاي الله عنا تسو وانو ارك لانا معنا حد يتهاي واي بتهاي با وحد يتهاي ميا وقبيل بماها حد يتهاي ها وكاس اورلوتك دولة داس اد كم مكان اورن كشقيني وشقالة دولة هين كسو صار اوكي معنا قبيل كستا كجروا معنا لكن قب ستة اديقا كان ايماء اوكي واي معنا غير هير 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 واي محلولي هير هير بلوكا سلسي رين بلوكا سلسي رين بلوكا سلسي محلولي يا مرك ادي ساستا وري عبد الرحمن عبد الشكور هير هير المكان مقش عبد الرحمن الشكور مايك هم مقل كمان مقل وقفك حد عن اسلام هاي دولت مو اقل حتى اسقاط رير هير بلات كم مقلوين نيكا مدحوينها هي رئيس الوزراء وحلينا غير هبل بوشا قينا يا هذيك بالافكا قبل سرعة تاني سرعة ايوا بلوك هنا بي يا ابو بلوك هنا كله محقود عك بركة صاحب الو صاحب صاحبك واخوغا يار بيزي ان شاء الله ان مر لبات كوسولين دون راي اد نظيف وانا وايسي او وناكسن بس اي ويش وحان اركيا ان وخوغا يار بيزي هي ان دد بدن اي كوجيران ودده مره اوي غبر با سو قبانيا نيكلا دحايو صاحبكي saahibkay ninka la dhahayo Cabdi Rahmaan Guure waa ku soo qaban doona balse balance si aan u sameeyo gabar soo qabanaya marka hore Cabdi Rahmaan Guure waa ku soo qaban doona adigana hadii aan leedmo halo soo qabso walaashay ku soo qabso soo qabso soo qabso waxaad ogaataan dawladda taladii lagu dhisay ayaa ahayd qabiilado idil go'aan ay gaareen 4.5 ka qalad baa laga fahmayaa afar ta qabiil iyo barka la yiri Soomaaliya ma aha wax uu qof walba ku qanacsan yahay diiniyan akhlaaqiyan maadi intoo idin lagu ma qanacsana balse majority iyo minority adduunka ka jirta intii minority ga ahay 35 la yiri not in ay dadka ugu liitaan marka intaas go'aan ay leeyihiin ayaa lagu dhisay dawladda waliba waxay isku dhaarsadeen in loo shaqeyn doono si siman oo inna cid looga eexanay tiina waa lagu socdaa wali laakiin waxay ka daadag ilaahay caadaqad waxay ka daadag ilaahay waxay ka daadag ilaahay arintaas oo aamin ila namin doonaya inay umadaan fulacdo waxay ka daadag ilaahay qof wanaagaba wanaagaba oo san umuqrin marka ilaahay hanaga dhigo dad wanaaga wax ku cabira danka wanaagsan dadka wax ku cabira allah naga dhigo way tashteen 4.5 way tashteen go'aan kooda ayaa lagu dhisay ee lagu ma dhisin go'aan Kenyan iyo uu leeyahay baalki waxay 4.5 macna qaldan yaan laga fahmin waa go'aan loo dhanyahay waa loo dhanyahay Saamu Umar waa ku soo qabtay laakiin uu ka go'ay insha Allah qofkan kalaan kugu xijin doona xaqiiqa inuu yahay inuu xaqiina yahay ma aqaan marka si qaldan yaan loo fasiran waa go'aanka la gaaray yaa gaaray ma tirii baa gaartay ma laba gaartay ma afar baa gaartay mise waa loo dhanyahay in loo dhanyahay ayay sheegaysaa 4.5 in lagu dhisay dawladda go'aankooda saxiixooda rabitaankooda ayaa lagu dhisay muxuu ahaa rabitaankooda in qarannimo la helo in dalka la horumariyo in shaqada shaqo walba qofka u qalma loo dhiibo in experience-du shaqeyso in aqoontu shaqeyso go'aankooda aha 4.5 go'aan ayuu aha ma ahayn in ninka en hal qabiil magaciisa wata jeegadii laga qaada in qabiilkiisa kaliya in lagu soo bedeli karo cid kale la geyn karin it's not like that ma aha sida 4.5 go'aanka dawladnimadaba lagu dhisay lahaayeen hadii maanta la burburinayaana iyaga burburinaya reerna ma burburin kara wanna ma burburin kara tuna ma burburin kara xitaa waxay ka bedeli karaan male 4.5 ayaa haddana bedeli kara marka 4.5 oo la helaana
waa Soomaali weyn oo la helay, waana haysataa Soomaali weynna dowladdeeda burburin mayso. Inay waxaan yar yar ka laalaankaba meesha ka saarta ma ogi, dowladdeeda ma burburinayso. Marka niyow iigada kursigan aniga ku fariisanaya waxba yuusan ugu orkacsan. He's not 4.5. waxba kursigan iiga ka aniga ku fariisanaya 4.5 go'aankeedii ma ahayn, ma ahayn kii lagu dhiso isku dhaariyay, ma ahayn, way ka qaldan tahay. Ha soo noqdo war shirki carta aniga ha ii dirin. Axmed, axmedo ma soo gashid, aan ku soo qabtay. Axmed xasan bliis, qoraalka waa laga wanaagsanyay, maad soo gashid, aan ku soo qabtay. Axmed xasan, axmed xasan bliis soo dirso friend request. Ee waad ka hadli kartaa iyada laftigeeda, ee laakiin qoraal haygu mashquulinayo, barnaamij kalaan ku jiraa. Samu, haddana soo qabso walaashay. Samu Omar, soo qabso. Samu, horta nin miyaa misuwaal naag. Samu, I hope it is Samira or Salma or something like that. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam walaashay macaan. Ee sidaan qiyaasayna gabar waa tahay. Samu, markaan arkay gabar baanahay walaale macaan. Horta aad baan kuu taageersanahay, maasha allah. Maalin walba waan daawadaa maaragtay mashruucyadaada, programmadaada waana sheer gareeyaa. Aad baan uga helaa sidaad u difaacdid qarannimada Soomaalinimo iyo caqliga weliba ku difaacdid maaragtay, oo ku dheehan maaragtay aqoon. Marka aad baan kuntu kuu taageersanahay. Halkaas ka sii wad, waa loo baahan yahay dhalinyaro dadka maaragtay wacyigelisa oo mar walba wax u sheegta. Soomaalida xoogaa knowledgekaa nagu yar, marka waa u baahan nahay maaragtay in nala wacyigeliyo, wax nala ogeysiiyo. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin. Haye walaashay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay dhiirigelinta aadna dhiirigelisay iyo macruufka wanaagsan aad noo sheegtay. Waana kaaga mahadcelinaynaa, jazaakumullah khayr. Marka walaashay, aad baad u mahadsan tahay. May maasha allah weeyaan programka hadda ka hadlaysa. Run ahaantii aniga saa dowladda uguma dhun daloolo wasiiradeeda waxaas, laakiin waxaan jeclahay qarannimada Soomaaliyeed. Hooyo waxaan ahay ku nool qurbe muddo badan ku nooleed. Waxaan jeclaan lahaa inaan u noqdo waddankeygii oo nabad ah oo maaragtay oo raaxo leh. Waddamada aan ku noolna walaala caruurtii baa intaas gaala naga xirxirataa. Waa meel dhib badan. Waxaan jecelnahay meel, waa meel qabow badan. Waxaan jecelnahay meesheeni kululayd iyo xamar cadeydeeni oo nabad ah inaan ku noqono. Marka waxaan ku laakiin reer xamar cadey way idin eedeynayaan. Reer qurbi joogataatiin reer xamar cadey way idin eedeynayaan. Waxay idinku eedeynayaan in dowlad walba loo dhiso qurbaha laga burburiyo. Iyada maxaad uga jawaabaysaa saaka? Waa kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay. Qurba joogta waxa weeyaan ma ahan hooyooyinka wax wax burburiya, ma ahan caruurta wax wax burburiya. Waa rag caloolo waaweynayaalo caruurtooda halkan ku dayacay. Xaggay tagaan waxa weeyaan maanta dhan lacag iyo balaayo ceyrsanayaan. Anigu waxaan dhihi lahaa opportunity-ga hala siiyo horta dhalinyarada in la xla badbedelo waa u baahan nahay, in odayaashaan oo dhan laga saaraan u baahan nahay maaragta shaqada, oo loo dhiibo dhalinyaro yaryar oo waddanka jecel oo waddanka kusoo rafaaday. Caruurteeni waxay ku dhamaadeen tahriib iyo badda walaale. Marka waa in tahriibtaas iyo badda laga soo badbaadiyo, shaqo loo sameeyo. Haddii boos walba oday calool weyno dibad ka yimido baasaboor weyn wata la siiyo, warsta jaaniska ee ilmihii yararka ahaa ay helayaan, kuwaan halkan ku haystaa rabaa inaa soo celiyo. Gabadheeda hadda 16 jirta, maalin walba waxay tiraahdaa waxaan rabaa Soomaaliya inaa presidenti ka noqdo, waxaan rabnaa inaa waddanka kusoo celina ee Soomaaliya wax ka noqdaan, kuwa joogana inay wax ka noqdaan. Chaaniska hala siiyo ilmaha dhalinyarada, hala siiyo, hala bedelo odayaashan waaweyn oo boosoborada leh, qurbahay tegi karaan, ku shaqaysan karaan. Hadaan kula kaftamo, hadaan kula kaftamo, ma laysdhihi karaa hooyooyinka ayaaba mas-uul ka in waddankii maanta burbursanaado? Maxaa yeelay niman, waxaa la yidhi nin walbo oo raga waxaa ka dambaysa gabar. Hadduu wanaagsan yahayna gabar ayaa ka dambaysa, hadduu xumaadana gabar weeye midda hagaajinaysa. Marka ma laysdhihi karaa idinka laftigiina howlgab ayaad noqoteen oo raggii waad sii dayseen, faraha laga qaad baad ka dhigteen, waxay rabaan bay sameeyaan. Haddana weli inaad hooyo u tihiinna waad sheegataan, inaad xaasas u tihiinna waad sheegataan, wax cunaqabateenna kuma soo dhigtaan. Ma laysdhihi karaa idinka laftigiina kaalintiinii baad gabteen?
may walaalow runta dumarku waxa weeyaan nin walba wanaagsan hooyo ka dambeysa waa saa u sheegtay waa hooyadii la maqlayo laakiin waa xaaskii la maqlayo annagu waxaan jeclaan lahayn halka inay nala joogaan caruuraha naga korsadaan nala korsadaan oo u daayaan dhalinyarada waddanka joogta in ay is maamulaan ay wax samaystaan laakiin caruurahoodii ay dayaceen bay halkaas joogaano waxna kama soo wadaan saa u jeedno in yar ma ahane oo kheyrka jecele marka waxa anagu haddiina la maqlayo waddanka nagama dumeen haddiina la maqlayo nabad baa haysan lahayn haddiina la maqlayo aabayaasha waxay noqon lahayd dad cajiiba marka laakiin de hooyaan la maqlayna walaali lama qasbi karo dhibaatadaasaa nahaysa dada dumarna raggii ma qasbi karno raggii waxaa dhiilaani dumarka xataa jaamis ha la siiyo gabdhaan ku arkay askarta ku jira haweenkeena dhammaan allah noo cizeeyo allah noo sharfo waa ay dhiban yihiin dhibaatooyin badan bay ku jiraan haddana in yar oo habacsaraar ayaa idinku jirta ilaahay idinka dhex saaro waxaad ku milanteen qabaa'iladii waxaad noqoteen dad badan oo iyagana waxaa idin qaaday duufaantii qabiil idinkoo midaysan oonan qabiil lahayn oo dhinac ka soo wada jeedo hal cod ah dunidoo idin idinku dhacaadee ilaahay maalintaasa idin gaarsiiyo horta walaal qabiilka anugu dhib uma arko qabiilku waa waxaan ka dhalanay oo alitacaaraf waa saa u sheegtay adaaba aayadda akrinaya dhibaatada aan dhib u arko waa qabyaaladda qabyaaladda baa maaragtay naga buuxsantay qabyaaladda waa nagu jirtaa haddeerta midaas la haysateen qaran baan qaran qaran isla lahaydan wax yar kadib haddii inaad erkeed la taabto qoftii waxaa arkaysaa wejiga isbedelo ku dhahaysa laakiin hebel mid fiican oo aaya maxaa hebel loo qabsaday maaragta marka dhibaatada ka jirta waa sidaas qolaal qabyaalada waa waxooga caruurtii lagu dadka lagu koriyey intii 27 sano qaxi ahaa sida hadda dadku mar walba loo dhaho etoobiyaanka waa cadowgeena maskaxda nooga galay baa sidoo kale waxaa maskaxda nooga gashay waxaan qabyaalada la yiraahdo waqti bayna qaadanaysaa inay dadku ka dhaqmaan dadka adigoo kale iyo dad badan haddii dadka usoo baxaan oo dadka wacyigeliya oo tusa ninkan kula qabiilkaa inuusan waxba kuusoo kordhinaynin aniga meeqa ila qabiilo hadday dowladda ku jiraan weligood xataa ima yaqaanaan magaalada dadkaay kasoo jeedaan weligood ma tegin dad waxma tarin weligood waxma tarin weligood waxma qaban marka asagaa calooshiisa ushaqaysanaya naftiisa ushaqaysanaya waxba aniga iiguguma jiro qabiilkuu ku jiro waxba iiguguma hayo asagaa dantiisa shaqo u haysto waa nin shaqaysanaya aniga marka waxa wax iigu taallaa markaan caafimaad friya helo markaan waxbarasho friya helo marka caruurteeda mustaqbal yeeshaan marku waddanku nabad noqdo markaas aniga wax la ii qabtay wax la iima qabanin markii ninina aad arkaya madaxweyne laga dhiga ama wasiir laga dhigo marka an waxaan aaminsanahay dowladnimada kulligeena wada anfacda waddanka aan ku noolahay gaalaa madax ka ah waxayna igu anfaceen oo wax iigu tareen hadda hadda isbitaal aado waa hii firii haddaan dhaktar ambalans u yeerto waa ii firii caruurteeda iskuulka dhigtaan waa ii firii wax walbaan haystaa gaal gaalna waxba igama gelin marka walaal nin kula dhashay waxba kuumee waxa ku ah dowladda qaranka ku ah marka saasaan kula talin lahaa dadkiina soomaaliyeed taageera inaad gaaraysaan haddaad nabad soomaaliya hesho waa waddan cimilo fiican waa waddan barwaaqo wax walba haysanayna uma baahnin meelna uma baahnin inaad tarinna uma baahnin inaad dhul kala tagna uma baahnin marka marka walaal qabiil waxba ma tarayo wasiirkii la bedelo waxba kuuma ahan awalba reerkiisu u shaqaysanaya kan kaloo la keena hadduu nooga anfac badnaado kaasaan taageeraynaa realityga waa sidaas kii wax noo qabanaya anaga wax noo ah kii waddanka wax noo qabanaya wax noo ah aanu taageerno wixii waxa qabanaya sanadkan waxaan arkayay maaliyadda oo dhalinyaradii oo la siinayo giftis maaragtay markay wax shaqo fiican qabteen sanadkii lasoo dhaafay qofkii shaqo fiican qabta waxaan dareemaya dowladdu inay gifti siinaysay maaragtay ay niyadda u dhisaysay dhahaysay good job maaragtay laakiin qofkii shaqo fiican qaban waayo waa la burinaya walaale countrygaanba waa sidaas qofka haddaa shaqaysan weyse waa lagu bedelaya micnaheedana maahaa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 
معناه هذا معها إن غير لوجود ليها إن جعل أصلك قادة معناه هو إن دلكي ميشن نكر وهذا كوهايو ملك ونعكس لجارسيا ها ها وسيد أزويان مح غير محبوب ده غير هو كير غير غير محبوب ما تريان وحلو هذا الشقة وحلو هذا الحوكة بس كسي حتى معه وسير بأنا هاي
Somalian Yoruba iska wareega wasiir baan waa iska seexanay xildhibaan baan ahay daaran iska dhisana no shaqada weeye waxaan isa jab weeyaan position weeyaan ma ahan ma aragtay wax oo title ma ahan keliya like doctornimaa soo baratay ma meel la seexatay waxaan waa shaqo haddii shaqada aad ku soo bixi weysid ninka kaa saray wuu ku cayrinaya shaqof kale shaqadu laynaya qofkii shaqaynaya meeshaan la keenaya oo lagu ogyahay oo lagu tuhmay inuu shaqo qabanayo tasawirays walaale waa inaan saa aamino makaa go-ay mise waa imaqlaysaa ma go-ay mise anaa si xadi maasha allah walaashay halo maasha allah walaashay aad baan kuwanaagsan tahay aad baan kaaga mahadcelinaya caruurtiina way kuu soo toosteen dee waa ku salaamaya walaashay macaan haye haye walaalahaye haye waa idi salaamaya